مدن مدحويني إن طالبان قبضتوا أفغانستان متى هي أرين أن ملا لوجا بحسكرين؟ No, it's not. مايا ما أها أرين لما هورانا محايا لي وحا أد هاي ستا إذن أفغانستان ليدا هاي أو ككوبان سدح بقول أو كن أو أسكري سفي عن أتببران سفي عنا أهو بيسان سيدا عيدان كمان تكجر أدونك عيدان كاسي وحا أولي هاي أود لنا عرقا تاس أو كأدك وحلا مدعا تضباطن إيشانكن أو دقاليهان أو طالبان أه إن أفغانستان قشق عن طالبان ما أهلا مهوران هذه هي مدينة زرنج عاصمة هلكني ومجالة زرنج عاصمة قول كنمروس يضلك أفغانستان قول كني وحاوكويا الميل ودو حدود أفغانستان لليضا هاي إيران زرنج وعاصمة ديوغوه الرئيسي كم إذا عاصمة ده صدن إي أفرط قبل إي وككوبين يهي دلك أفغانستان تاس أو غشي غعان تدالبان حدا وحاد أركيسان وقريرد بيتك لولك أي دالبان كو قبسطي تدوان مالين قدهود حال تدوبات أو كليئة أيا كو فيلنا إن دالبان قبسطو إنك بدن سيديد إيو توان قبل كواسو أي كو جيران مغالو ينك اللباد إيو تنسى الدحاد إيو غووين دالك وقان دهار إيو هيرات كومنان كميد أحقيدن كحوق دالك إيو أفغان وايس ديبين وحيس كعابين لعان هوب كودينا واي ديبين إيجا أو تاسكو بدشي عفيس قود أو دالبان بحيصي كدبنا طالبان وحا أي أجيهي ستيدن عاصمة دا ودنك أو كميدا مغالو ينك أغو مهمسن وكابول وليبا إيجا أو أي كبحيان كومنان دبلوماسيين أه مدحوينيه أفغانستان أشرف غاني أيا سوم وغضي إساقا أو ساقوتين أيا لابتنا أو قبوتين أيا دامان إسلامر كان شيغ أيا إن ما دام أو يهي مدحوينها دالك أو سن أو أقلانين دقالك لغو درقية داد كيسو إنو هر سيادو ديك بدن أو داتا أفر إيا لواتن ساع كدب غاني وحا أو عراري إماراتك كدبنا وحا حيغي إن داليبان تكتوبر تماها أقل كمدحتو يدا إيه كابول تاسنا وحا أي كانت إن داليبان شاعيسو إنه يكو قولي ستي قبسة شدا أفغانستان أو دن كونا قبسة تي أو كلي أساقال مالين تاس أو أو كعدي ددال كأيو عدود عيدان إيه غير قوشاسي وحا أي هايد مدو عورين كون نقطي إسلامر كانا نرباحا علوس كلو فتي هذا الذي او جيديه مدحوينها مرايكن كجو بايدن سيداس او كلانا وحا اي وحبا كمجران كدكتي او درسكي اي قياستي هاي اداها سردون كمرايكن كا هذا الذي بايدن اي ابلا ابلينتي سردون كو وحا اي نقودين وحلقو ماديستو او درسكاسي وحا او قياسي اي ان قيدن كحوق دلك اي افغان او بربوري دونو بلا كدب بحد مرايكن كا مرنبا لما فيلين لما نقياسين إن عيدن كاسي مال مقودهود كبر بري دونو هيا شي قفنا ما في لين سيدو كالي إن قفز شدا أفغانستان أي كودا ماان دون تو سيداس فدود أو دق دق أه حدبا عيدن كا أفغانستان ميا كم سوغي أما كعب صدي إنو غلا دقال سيدي بايدا قدو يسو تلمامي ميساد داليبان أيا دروس دقال براتي إسلامر كانا سميسي هرو مردن عحرفة دقال كا أه سيئوك دي سو دمان دي نعيضا اكتساح طالبان سيغا شمي يدي مركي لأس آسي طالبان ملاحين وعيغا إيا حاشا دقال إيا إيمان تليضا هاي واغاس وحا إيكو دعدي قفف واوين انتي إيكو جرتي قبسا شادا تراب بدن أو كم إذا قبلا دا ودنكا مركا لغا إيغو لنا عاد دك دكتا وحا اي اهايد قبسشو اقوحي ان ارقناي تدوباده دي تغي اي قبسشدان دنبه هيا شه ان بدن اييكا قدسنايد مركا لغا فيريو نتيجة دا اي مراها كسو بحي مركي نين دالين يرا اح او كو جرا دا دا سدومي يدو او داليبان كو اس اسي مغالدي او كو داشا اي قندهار
ayna ku biireen daaliban kumanaan kamid ah dhalinyaradii ku jirtay dugsiyada ama malcaamadaha diinta lagu barto si uu u qabsado magaaladii uu ku dhashay ee Qandahaar November sanadkii 1994 waxa ay ku qaadatay muddo 2 bil ah qiyaastii 2 bil oo kalena waxa ay ku qaadatay in daaliban gacanta ku dhigto 12 gobol oo kamid ah dalka Afghanistan bishii January sanadkii 1999 waliba iyada oo aan la kulmin dagaal la sheego guulahaasi waxa ay kadiyeen hoggaamiyashii dhaqdhaqaaqa dhawaan dalalka ah ee Taliban kadibna waxa ay ku dhaceen gafkoodii weynaa ee caanka noqday kaas oo la xiriiray dhinaca heesha dagaalka waxa ay si toos ah ugu ruuqaansadeen dhinaca Kabul hayeeshe waxa jab iyo hoo ku dhigay wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaasna ahaa hoggaamiyihii ciidanka dawladda waa Axmed Shaah Mas'uud waxa uu ahaa jab ay xigeen nasiib darro niyad jab iyo baroor diiq saaxiib la noqotay dagaalyahankii daaliban kadibna daaliban waxa ay dib ugu noqotay isla markaana ku laabatay hanaanka dagaalka iyo weerarka hayeeshe dhammaadkii sanadkaas 1999 daaliban waxa ay mar kale gashay Kabul waxa ayna qabsatay inta badan ciidda Afghanistan kadibna waxa ay ku dhawaaqday imaaradeedii Islaamiga ahayd daaliban kadib ku dhawaaqida imaarada waxa ay ku dhacday gaf kale oo weyn gafkaasi waxa uu ahaa inay fududaysatay dhanka waqooyi ee waddanka kaas oo uu u gurtay saldhigna ka sameystay Axmed Shaah Mas'uud si uu halkaas uga sameeyo mucaarad hubaysan sidoo kale daaliban waxa ay guud ahaanba iska indhatirtay kasbashada isbahaysiyada gudaha iyo dibadda isugeynta arrimahaas oo dhammi waa sababta soo dadajisay inay dhacdo xukuumaddii daaliban sanadkii 2001 kadib markii Mareykanku weerar ku qaaday Afghanistan sidii ay tahayba gefafkii hore waxa ay cashiro u noqdeen daalibaanta maanta haddaba maxaa isbedelay sidaasa daaliban wuxuuga baratay ilduufyadeedii hore المشهد الأول فلنترك الجائزة الكبرى للنهاية وحا اسبدلي وإن داليبان مركان أهايد ميد فهم في عنك هاي ستدقالك إسلامر كان كسو عطا قرشا عدسي كدوان دفاع يدي هراء الدقالك أو أها ميد آد ودقدق بدن سي أي وقبسة كابول إيادا أو واقاس إسكا إندا ترتي حوغقا دنعيادا معاردك ستاس كدوان daalibaanta maanta jirta waxa ay awood iyo dadaal badan gelisay nabadaynta iyo dejinta dhammaan deegaanada colku uga iman karo iyo saldhigyada waaweyn ee dhaca xuduudda Afghanistan la leedahay Iran iyo Pakistan oo daris la ah sidaas oo kalena waxa ay xoojisay gacan ku haynteeda gobolada dhaca koonfurta dalka kadibna si tartiib tartiib ah ayay daaliban ugu dhaqaaqday qabsashada baraha muhiimka ah ee baarista kuwaas oo ku dhareersan jidka gala caasimadda ilaa ay gaartay qabsashada isgoyska Naraq oo u dhow Kabul kadibna waxa ay isku fidisay caasimadaha gobolada iyo magaalooyinka waaweyn iyo xitaa waqooyiga dalka ugu dambeyntiina waxa ay qabsatay Masaaru Shariif oo ah magaalada afaraad ee ugu weyn Afghanistan sidaas oo kalena ahayd saldhigii hore ee xoogaga isbahaysiga waqooyiga hayeeshe isbeddelka weyn ee muhiimka ah waa in daaliban ka leexatay Kabul kana dhigatay inay u noqoto tallaabada ugu dambeysa ee ay qaadayso taas oo ka dhigan isbeddel dhammaystiran oo ku dhacay istaraatiijiyaddii kooxda ee qarnigii tagay waxa soo dhami waxa ay dhaceen iyada oo aan daaliban dagaal kala kulmin ciidanka Afghanistan oo intiisa badan loo diri jiray gobollo aan ciidanku ku lahayn xiriir dhinaca qabiilka ah iyo xitaa mid qoys tababarka ciidankaasina waxa uu ku koobnaa oo keli ah
dagaal uu ku galo awoodda dhinaca hawada ah ee Mareykanka. Taasina waa sababta isdhiibidda ciidanka Afghanistan kadib ka bixidda Mareykanka ee Afghanistan ka dhigtay mid la fahmi karo. المشهد الثاني: حيد خصومك واكسب زعماء العشائر. دذالك طالبان جلسي سميسيغا إسبهاي سياسيا سديد كمدعين حوق أي جلسي حاشا دقالك أي عيدنك كوحدو وحا أي حلو هركاشا قيسي بسمها أي هرمارينتا سوحا أي دعايات دنع أود عيدنك أي ددوينها أه كواس أو تاقيريا marka laga eego gudaha wadanka Taliban kuma ekaan oo kali ah habaynta ciidankeeda balse hoggaamiyasha Taliban ayaa wada hadal qarsoodi ah waxa ay la yeesheen hoggaamiyasha bulshada waaxyaha gobolada caasimadaha iyo hoggaamiyasha beelaha ujeedada wada hadalladaasi waxa ay ahaayeen oo kali ah in dadweynuhu dhaxdhaxaad ka noqdo dagaalka sidaas oo kalena intii suurtagal ah laga helo taageero Taliban waxa ay dadka bulshada ka dhex muuqdo ugu laab qaboojisay in xilalkooda iyo kaalimahoodu ay ahaan doonaan sida ay hadda yihiin taasna ay ku beddeshaan aqoonsi ay siiyaan awoodda Taliban oo si dhammaystiran uga talisa Afghanistan habkaasi waxa uu ahaa dhaqan lid ku ah dhaqankii Taliban caadada u ahaa ee furidda iyo fidinta jabhada hubaysan oo rabsho badan tallaabadaasina waa guuleysatay dhinaca arrimaha dibadda Taliban waxa ay waqti badan gelisay wada xaajoodyada iyada oo raacday qorshaheeda ku dhisan in Mareykanku ka quusan doono dagaal uu ka sii wado Afghanistan habka Taliban u akhrisay go'aanka reer galbeedku ma aha mid cusub ama hadda dhashay ha yeeshee hoggaamiyasha Taliban waxa ay odorosayeen laga soo bilaabo sanadkii 2009 in isbahaysiga caalamiga ah ee jooga dalkoodu uu ku soo qancayo xaqiiqada ah in Taliban ku xididaysatay dhulka Afghanistan ayna adag tahay in cagta la mariyo kadib markii isbahaysigaas u diray xoojinta dagaalka Afghanistan awood lagu qiyaasay 22,000 oo askari si loo soo afjaro haysashada Taliban ee Afghan iyada oo loogu tagay saldhigyadeedii koonfurta iyo bariga wadanka haddana howlgalkaasi waa fashilmay isbahaysigiina guul kale ma soo hoyeen Afghanistan halkaas waxaa ka sii socday isfidinta awoodda Taliban ee gobolada koonfureed iyo kuwa bari waxaana intaas ku lamaansanaa hoggaamiyeyaasha Taliban oo filayay in isbahaysiga caalamiga ah si gaara Mareykanku ay faraha ka qaadi doonaan Afghanistan sanada yar gudahood taasina waa dhacday waxa dhacay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhexmaray Taliban iyo Washington heshiiskaas ayaa Taliban siiyay waxtar iyo faa'iido weyn sidaas awgeed Taliban waxa ay cagta saartay jidkii ay dib ugu soo noqon lahayd xukunka waxa ayna xaqiiqsatay in adeegsiga hubka oo keli ah uusan ku filnayn in dal la xukumo balse ay u baahan tahay aqoonsi caalami ah المشهد الثالث السلاح وحده لا يكفي نحتاج إلى شرعية دولية يدا oo uu horumar sameeyay garaadkeeda siyaasadeed Taliban waxa ay ogaatay in sharciyada qabsashada dhulku aysan ka maarmin helidda aqoonsi caalami ah sidaas awgeed si ka duwan lahjadii hororka ahayd ee ku lamaansanaan jirtay hadaljeedintii hore ee Taliban waxa ay ku dadaashay dib u dhiska sawirka laga haysto marka la joogo warbaahinta iyada oo suuq geysay bandhig siyaasadeed aad u furfuran isla markaana uu barbar socdo olole warbaahineed oo nabdoon Taliban waxa ay ballaarisay dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed si ay u hesho saaxiibo iyo taageerayaal taasina dhab ahaan waa dhacday xitaa ka hor intii aan Taliban qabsan guud ahaan Afghanistan isballaarintaas waxaa hareer socday wadahadalladii Taliban ee ka dhacay Doha
iyo dhaqaaqi siyaasadeed ee uu sameeyay xafiiska siyaasadda ee Taliban oo uu hoggaamiyay Mulla Cabdiqani Baradar kaas oo isku howlay inuu kanaalo siyaasadeed la furo dowladaha dariska sidaas daraaddeed wafdi uu hoggaaminayay Mulla Baradar ayaa u safray wadnaha mid ka mid ah cadawga soo jireenka ah ee Taliban waa Iran waxa uu la fariistay wasiirkii arrimaha dibadda xilligaas u qaabilsanaa Iran kaas oo ahaa Mohammed Jawad Zarif iyada oo weliba Iran u taqaanay Taliban inay tahay koox argagixiso ah haddaba iyada oo kooxdu sii waddo isla markaana ilaashanayso xiriirkeeda taariikhiga ah ee kala dhexeeya Pakistan sidoo kale waxa aan aragnaa iyada oo maaraynaysa dhismaha xiriir ay la samaysato dalweynaha Shiinaha waa xiriir aan dhalan waqtigan la taagan yahay taasna waxa muujiyay Bakiin waxa ay sii saadaalisay in Taliban ku soo noqon doonto xukunka sidaas daraaddeed Shiinuhu waxa uu sii joogteeyay xiriirka kala dhexeeya kooxda waana taas sababta uu Bakiin u booqday wafdi siyaasi ah oo uu hoggaaminayay Mulla Baradar uuna ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi taas beddelkeeda iyada oo inta badan ergooyinka diblomaasiyadeed laga daadgureeyay Kaabul haddana Shiinuhu waxa uu go'aansaday in safaaraddiisu ka sii furnaato caasimadda Kaabul kadib markii ay qabsatay Taliban Shiinuhuna waxa uu ka mid ahaa dowladihii ugu horreeyay ee muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay diblomaasi ahaan la macaamilaan Taliban Turkiga oo loo arko inuu yahay ciyaaryahanka muhiimka ah ee gobolka xafiiska siyaasadda ee Taliban ayaa isu diyaarinaya inuu dhowaan booqdo lana kulmo Recep Tayyip Erdogan oo ah nin dalkiisu awood fulineed ku leeyahay dhowr dal oo ka mid ah dowladaha Aasiyada dhexe sidaas oo kalena xiriir wanaagsan la leh Ruushka taasina waxa ay Taliban sii doontaa haddii ay ku guuleysato xiriir ay la yeelato Ankara helidda dowlad weyn oo wax ku biirin karta dadaalka ay Taliban ku doonayso aqoonsi caalami ah si kooban weliba markii koowaad Taliban waxa ay yeelatay aqli siyaasi ah fakaraya oo wax ku ool ah kaas oo ku socda aragti fariid ah oo cad iyo duruus ay Taliban ku baratay hab adag oo dhib badan taas oo keentay in hadda iyo wixii ka dambeeyay ay ka dheeraato dhammaan geefafkoodii hore taasna waxaa horseeday iskularka laba jiil oo ku dhex jira Taliban jiil dagaalyahan ah cusub oo dhalinyar kaas oo aan wax badan ka ogeyn duulaankii lagu qaaday dalkiisa iyo jiil hore oo qaabilsan qorsheynta iyo isku dubaridka kaas oo qaarkiis yahay dagaalyahan isla markaana dusha ka haya qaab dhismeedka calawsan ee dalkiisa iyo sida uu waddanku u dhabaqsan yahay bulsho iyo siyaasadba haddaba ma waxa aan joognaa xilli ay jirto Taliban dhammaanteed cusub iyo muuqaal gebi ahaanba ka duwan kii hore kaas oo ay yeelanaysa Afghanistan ayaamaha soo aadan mise Afghanistan waxaa loo qoray inay ku dhex noolaato dhibaato iyo dagaalo u eg kuwa joogta ah.